قدوميها هيقدم مارينت مسيبوين كقرن كمدن محمود معلن عبد الله وزير دولها وزارة أريمها جودها مدن السادات عليو يسفير كدل كقدر أوجوا الصومالي دكتور عبد الله بن سالم النعيمي هي دافر مشروع لجوتها كلين هي لجونا كفالة قادية عروتها جونتها مشروع عن وحى مال قلنا هي دولة قدر وحى نفلنا هي هيقدم قدر جارتي يدو أي كرميري دون تفلين تمشروع عن هيقدم صدمة وجيت كمشروع عن أيا إن عرور تأجون تأه جابها لوح نانين جودهان ذلك الجارسيو شحنة جرجار أو كاكو من قبها كل دوان الرشينكا سلوجو تأكل يا أجون تأ قدومي هي أدى قدر جار التحفيز كذا الصومالي عبد الفتاح آذن علي أيا كور بحية مشروع عن هل كان معناته حن كده فرد دونا سيدا جو تدا ترد جود برامج كفا إذا صندونه حفيز ك حياد وكفالة جو تأسيو wa 2023 iyo 2000 maqfuul ama qof oo ay hay'addu si joogto ah u siin jirtay kaalmo joogto ah dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan inay nolosha sii wataan waxbarasho helaan caafimaad helaan nolol ku haboon marka la jaan qaadayso nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayey joogan ila cirifka waqooyi ila cirifka konfureed runtii aad baan ugu faraxsanahay marka in wasaaradahi shaqada naga shaqeynay hay'adihii dawladda ay garab weyn runtii ka yihiin in hawshan ay daadagto waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobaha soo dhan anagoo wada shaqeyn dhow la yeelan doono lamaha fulineed ee dawladda ay ku sugan hadba meesha laga shaqeyn doono gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin abdulla ayaa sheegay in ay garab istaag u muujisay dawladda qadar isla markaana mar walba ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan caruurta taa kula caynkan oo kala ah la garab taagan tahay daban kaalmadaani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mutaqana agoona lagu kaalmeynayo waxaan leenahay ilaahay in ka ajirsiyo dabcan umada Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalada adag way shaqada anaga aan xil saarana waxay tahay dadkeena hadda halkan taagan waxay tahay in umada Soomaaliyeed xaalada adag ay ku jiraan laga bixiyo cid kasto oo kaalmeynaysana aad iyo aad ugu mahadcelinayna dawladda qadar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taaganahay ka qayb kasto oo dalka kamid ay ka shaqeynaysa ama beer ahaan noqoto ama horumar ahaan noqoto ama jidad ahaan noqoto wasaaradii howlaha guuda u joogto aad iyo aad iyo aad u mahadsantiina leenahay insha Allah ta'ala hadii ilaahay ilaado umada Soomaaliyeed qacanna waa lagu qoodinayaa oo walaal kaalmeynaya qacanna horumarka looga shaqeynayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Saadad Caliyo iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mudane Ismaan Libaax ayaa u mahadceliyay dawladda Qatar iyagoo bogaadiyay mashruucan ani runtii maanta farxad gooni ay tahay waan ibaado way waxa aan u joogno maanta caadi ma aha ibaado way in agoon wax lagu taro ayaa ibaado ah ilaahay ajal ha ka siiyo dawladda qadar iyo hay'adda qadar charity runtii mashruu aan haddii la daafurayo waa social protection way ilaalinta bulshadu way wasaaraddeena qayb weyn ay ka qaadatay ilaalinta bulshada haddii waxaan gacanta ku haynaa ilaa 3 milyan oo qof ayaa mashruuc la yiraahdo baxnaano ayaa bulshada ilaalinteeda gacanta ku haynaa tan waxay ka mid tahay bulshada ilaalinteeda hay'adda qadar waa kala shaqeynaa arintaasi waana ayda noo qaabilsan suntii wax aad u wanaagsan waay in ma aragtay agoon la kaalmayo wax oo adduunka akhri lagu liibaanayo waay kadibna waxaan rabnaa inaan ugu mahadcelino kal xukuumad ahaan ka dawlad Soomaali ahaan waa xarunna inaan u mahadcelino shacabka qadar laga soo bilaabo amirka qadar iyo shacabka qadar iyo safiirka qadar oo hadda halkan la joogo waxaan ugu mahadcelina dadaalka galgo aan lahayn dadaalka muddada dheer oo anaga marqaati u nahay ee shacabka Soomaalida la taagan yihiin inay kaalmeeyaan waa ogtihiin axaadiista nabiga iyo sida aqoonta looga hadlay ricaayadooda maktabada islaamka xaggiis ka taagan yahay in meel dheer la geeyay agoonta man ninkii agoon barbaariyo waa ogtihiin in ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay oo xasanaad ah annagana waxaan marqaati ka nahay oo halkan u joognaa in arintaasi ay meel fiican ka gaarsiiyeen xafiiska qadar jaarati oo magaalada Muqdisho maalinkii oo shaqadan ka bilaabay halkan ilaa maanta wuxuu u taagan yahay inuu agoonta Soomaaliyeed garab siiyo kaalmo aan joogto ah aan kala go'eynin inuu la garab taagan yahay weliba cala mustawa Soomaal Soomaaliyo dhan agoonta joogtay gacantooda gaartay
إلهي سبحانه وتعالى هبرك جعنتودي. محمد صوفي سنة شبل تي في مقدشو.